وركن نجس وجاري يا جبل الله الصول يا سناك أي شيء جيين عيد مدى السومالي لان أي وضان دق دقيق عيدا سي أي ورق وهو قادن ديجان ندي هري لغة أتكاري إسلام ركن أي كلا وريجن عيد مدى إس إس سي قاتمة وركا أي شيء جيين جرو مدحو جنا أفرتني سيدي دي سعود دم بيسي كسو كلا بحن مجالوين كهرجيس يبرعو كواس ولا شجيني سجارة وهو جاين وقول لوجت يولي ببردر كين maamulka SSC qaatuma ayaa digniin culus u diray Muuse Biixiye ciidankiisa kuwaas oo ugu digeen hadii ay isku dayaan inay weerar soo qaadan ay qaadi doonaan tilaabooyin ka daran kuwii hore u qaadeen ciidanka SSC qaatuma dhaqdhaqyadan ciidan ay Soomaaliland wado ayaa daba socda hanjabaado hore u bixiyay Muuse Biixiye Cabdi taasoo sheegay in maalmaha dabaaldegooda uu qayb ka noqon doono qabashada goobii hore loo gal wareegay halka dhinaca SSC qaatuma ay diyaar garow adag ugu jiraan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Soomaaliland Soomaaliland ayaa iyadu maalmihii ugu dambeeyay ciidamada ku daad gureeyayse dhanka furmaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa horay ugu sugnaa iyagoo damacsan inay duulaan ku qaadaan goobaha laga qabsaday bilo ka hor Soomaaliland waxay sidoo kale wadaa qorshe ku doonaysay in gacanteeda ugu soo celiso deegaanada ay sheegtay in Soomaaliland ay hoos tagto ka mid ah gobolka Sool SC qaatuma ayaa dhankeeda sheegtay in ay waajibkeeda ka gudanayso isku dayga ay qorsheynayso Soomaaliland iyadoo meesha ka saartay sheegashada Soomaaliland ah inay calaas aanad hoos tagto Soomaaliland ayaa dagaalkii dabayaaqadii Agoosto looga adkaaday iyadoo laga qabsaday saldhigii weynaa ee Goojacade wixii markaas ka dambeeyay waxa ay waday abaabul dagaal iyadoo ciidamo badan soo dhoobtay aagga deegaanka ka tirsan Soomaaliland kuwaas oo haatan gacanta ku hayaan ciidamada SSC qaatuma si kastaba waxa durba isoo taray walaac laga muujinayo dagaal markala dhaxmara ciidanka Soomaaliland oo hoggaamiya Muuse Biixiye Cabdi iyo kuwa SSC qaatuma iyadoo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ugu digeen waxyeelo kale oo ka dhashan kara ama ka dhalan kara dagaalada la abaabulayo maadaama kuwa hore u dhacay galaafteen nolosha dad badan oo aan ilaa hadda tirakoob rasmi ah aan loo hayn ana Soomaali Shabelle TV Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada